marka hore waxaan ka salaamayaa gudoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta gobolka ee Togdheer, dhammaan xildhibaanada iyo madaxda kale iyo istiwayaasha labada gobol ayaan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi, aad iyo aad iyo aad baan kulankan labada kooxood, kooxaha gobolka Saaxil iyo Togdheer ee isdhexgalka afarta sideeda kooxooda iyo kii ka horreeyay isaguna afarta ahaa ee dhallinyarada haddii rabiidankeeda leeyahay loogu qabtay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Haddaan nahay bahda Goodir ee Saaxil, annagoo haddii rabiidankeeda leeyahay kubadduna ay tahay bar madow iyo barcad, haddii aanu qaadnana ay dee alxamdulilah, haddii ay kooxda kale dee ay qaadana waa isla taakahayagiiun. Marka taas waa weeye. Waxaana leeyahay reer Burco iyo golaha deegaanka ee degmada Burco, garoonkiina maasha allah aad baa ammaan badan baa ka muuqata. Waxaan leeyahay ha ka sii wada wixii idin ka dhiman, saasaan idin leeyahay, waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum.